السلام عليكم أحياتي، شرفت لي عني وحاوة عرابت اسم اسكدقائي ريحان واي ريحان تواجع لهاي رير كسمايا وكساحز وصنايا نين كان عني نين وضو شعب كيس بربل ورد شعب كرير مرد شكو رير كسمايا ورد عانا كتاي ها كوري كسمايا سيقو بيستاقا يانا ورد عني نفتر كم حسري وزير كان لصوت يا واي ما يوزير ولي مقارين لكي وإقرنا يعني في كسمايا أصحاب تا رير حمر بندانا ما تاني رير حمر كلا رير حمر كدتك على عضا الله مرتك على عضا لكن انا بردتك مقدسية ما ذا انك انا رحمك مرك اصحابتو ما يدي سلام يا سود وادا واني اي ولاشي نصرين هل كان بانو دوني نينا برنامج قار راح ان اجي كسو قد بينو نصرين برنامج كم حب ساب سنيا تسلاي برنامج كم هرتا نبدا يوتيوب اني سبسكرايب قريان انا قلع كم ربنا مكتب ما يوحب لعا كم ربنا لايك بس لايك تاك في كومنت كاس في شير كاس لعا قلبي يعني انت اسو كدقا انت اسو كدقا يا مرك انا يوتيوب كيغا وعبد الله حسين كلاس كلاس هل كاس بدي كلاس عم بطان برنامج كلا دون من صوديقا برنامج شو ودي بوحو صوديقا اهات اعوه هلاي نصرين محمد ابراهن ولاشي نويدين لجوك تيبا قف ايدين كوح صوب ماهان ايضا وميل كستي تكتو ايدين لصوح هذا شا حتى نبيدا بي كسو هل كسمايو بيدا بو حاوة وصفر كيهود بيانا ولا مرمرا مسكاحة بكسو دعلا مكتان كلا سنيو هو محاربنا انا انكاها دلو كاميرا دا ما دام اتا كاميرا جمان فرتك فرن دتكو حدا فرتك حرم هذا شيء يكون قاعد بجد يعني قاعد بجد دتك غار وحق لها يعني وحني وحن فرتك حرين يعني ماشي لو قف كان فرتك حرين قف فرتك فرني كان عنده ما فهمت هل هيس كلو حاجر ما أخان رير كسمها هدا استعمال يقد بجي ميدي سوق يقد بجي وي وي ميدي سوق هو مستعمل شيء يعني وحن عيد بكان ماشي أنا أريج أقول بدن ولا استعمال لأن يرد وحكم إذا مر كاد مير ميريس أو كلا أنت بلنت أنا ما أنت بلنت وقبل بعد بروح أقول هاي صحيح مجاملة دي قدر وإي جاكر ساي على حب تاني وحن جعل متقانا قف كان وإي جاكر ويا وإي جاكر ويا وإي مجاملة ويا مر كاد برامج كي نم في نقطة مر كاد برامج كي نكفتن كي قرا حضور أنت سأل أنت سأل صاحب كين ولا الكين waxaan ka hadlaynaa kaamirada maadaama aad tahay nin cameraman ah oo haddana edit ka yaqaano oo haddana luqadda si yaqaano wax edit garayn kara haddana subtitle u sameyn kara oo wax badan u sameyn kara horta kaamirada dad badan ay waxa aamsan yihiin inaan la baran karin qarqood si edit ka ha muuqaalka duubista waxa mararka qaar ka daran ba edit ka muuqaalku waxa laga yaabaa qofka hadii la tuso sida loo register gareeyo automatically inuu fahmi karo laakiin edit ka dadka qaar ma jecel maanta adduunka waxa loo guuraa digital ha traditional oo raadiyo iyo waxna wala guuraa waxa loo guuraa digital media baral han ka raba class oo in a bal sharaxaad ka siisid in horta kaamirada wax la baran karay tahay hadii qofka ka go'an tahay noo ma san tahay nasrin waxaa jirtay ani 2015 iyo 15 baan saxaafadda soo bilaabay 2015 iyo 15 ilaa iyo la soo gaaray 2017 iyo waxaan ku shaqeynayay qaybta maqalka waa raadiyaha mugta wixii intaas ka dambeeyay ma horta kaamirada bilaabay laakiin wax walba waxaan aaminsanahay inaad sameeyso waxa ka xiga kaliya inaad go'aan qaadato hadii go'aan aad qaadato waad awoodaa waxaas inaad sameeyso kaamirada marka inkastoo ay qaybo kala duwan ay leedahay oo laga yaabo qofka inuu u maleeyo kaliya bahashan la iska wato in la jeediyo oo sawir lagu qaado sida taleefanka maya iyadu way ka duwan tahay intaas oo iyadu waxay leedahay qaybo kala duwan oo ay tahay inaad ogaato oo muhiim ah tusaale xilliyada qorraxda ee kulusha kaamirada nooc bay wax u duubtaa xilliyada qabowga nooc kale wax u duubtaa habeenkii oo kale waxaa jira qaab ay wax u duubto marka aad bay u fududahay in la barto marka dhanka kale laga fiiriyana way adagta haddana in la barto hadii aan la taxadirin xilligaas wixii ka dambeeyay aniga waxaan ku shaqeysanayay kaamirada marka kaamirooyinkan way yara kala duwan yihiin oo waagii hore waxaa aad loo xiiseen jiray kaamirada nooca Sonyda noocaas marka inta badan way culus tahay laakiin way ka fududahay in la barto tan marka kaanoonta ee hadda aadka ha wadankeena taas ku badan sababta ugu badan tahayna waxa way waa la heli karaa qalabkeeda hadii lacal la ciladaha spare parts-keeda la heli hadii cilada ha marka waxaan leeyahay kaliya qofka waxa uga xiran inuu go'aan intuu qaato kaamirada soo iibsada kadibna uu ku hawlgalo kadibna uu sidaas iyada waxaan isleeyahay wax badan baa uga baxayo marka kaamirada dadka qaar waxay aaminsan yihiin xarumo warbaahineed ay ka shaqeeyaan oo TV leh ama qaybo kale social media u sameeyaan iyagu oo fursad u heli kara in qalabkii iyo wixii ay isticmaalaan ay haddana cabsi baqdin ay qabaan marka baqdimahaas oo kale qofka ilaa inta la egbay noloshiisu dhibaato ku noqon karta horta dhibaato way noqonaysaa hadda wadamada dariskaas sida Kenya oo kale 2016 iyo 2015 maan ku dhaho iyo wixii kasoo guureen wax la dhaho from analog
تو ديجيتال حلا وحكي سو جورين قابتي أو أنالوج هاد يعني هوري واجر اللي استعمله قاب ديجيتال أبي أجورين أنا كان سيدا سلمي ده وضن كأنه أنت بدهم حلو تري قابتي كوميونيكيشن كمركي لقى حلا يا قابت إزجارسين ته أدبن أبو هرينا أو أدبن أبو في عنا قف كمرك سومالي جوجو ee warbaahin ka shaqeeyo wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu barto kaamirada walibana dadyowga kuma basi jiraan dadka fursada u heesto xarumaha yaani ay qalabka la helo ha ka shaqeeyo ee fursada u heesto iyagu waxaan dhihi lahaa fursad bay islaafinayaan waxa ay tahay inay ku dadaalaan isticmaalaan qalabkaas ku toobartaan bari ka maalin si ay u madax banaanadaan ee marka qofka tusaale oo kale ee kaamira uu soo qaatay kaamira markuu soo qaatay ee ما أنت علمي هو حويا لا يوتيوب ويا لا مركز صو إن قفك وسكول فديستو إن وقفك إسبراء يوتيوب كا حلاقة عدد تشاينيز هندي وكلا حتى عدد لغة دكال ذكروا إنجليش كلا إن كجيري مرة قاردة واحد برنا أيو أو كاميرا برا مركز قفك لا بده لنا كأورون إن سكول هذا إنه إسبراء صحافة دا مركز هرت قفك ولا بمد قفك إنه كاميرا برتاء ويعني هو استعمال السفر هذا وحيالها سي إنه قفك كل شقي أسا بروفيشن أو استعمال سيدي يعني شقاء وكلا لبا هدي أي تحي قفك ورباهين تكهو القليو وحكو خصبنا عنده أنا صحافة ده إن ومعلن انتو صوهوس فريستو وعنك سوء لقيستو كدبنا ها ثيوري انتو صوقعتو كدبنا يوتيوب كا أغب يا أغفلا ها إن وبراكتيكال كي أكسميه أو كاميرا دي نوع اللو سمي سورة اللو قادي نوع المقالة اللو دوي يعني لبا ده ولبا شقاء زقرب سعود سور هنا قادو هنا مقال دوب لبا ده وأوده لكن متكمدة بان مرول بكفي عناني قف با waxaa lagu leeyahay hebel sawiradii sumo qurux badan laakiin muqaal muku duubay aad buu fiican marka waxna ma sahmay jirto ha marka dhamees ma laha laakiin mid ku fiican ha mid kamidaad ku fiicnaan doonta marka wuxuu qofka ku khasbanaan doonaa inuu kaamiradaas iyada sida ay ahayd inta uu isticmaalo macallin ka soo dhageysto casharka isagoo diyaari ah kadibna YouTube ka intuu galo xitaa waxa la helaa iyagoo af Soomaali ah oo macallimiin af Soomaali ku bixinaya casharada ayaa la helaya waxa kale oo ii raaco kaamirada markii la soo hadal qaaday iyadana meesha soo galay software-rada wax lagu edit garay way khasab ayagana maxay la muqaal markaa duubtinteed geeyni ha ina aheli kartid software aad heli karto aad muqaalka kuna qurxin karto kuna habeyn karto oo khaladaad kaaga saari karto marka labadoodu way isbarbar socdaan waana wax laga heli karo maanta social media ama laga heli karo barta YouTube ka oo casharada siiga oo soo dhowlin karo la xadiri karo la baran karo bal adi bal adi dhankaaga hadii aan ku weydiyo inta badan gabdhaha dhankooda ileen anigu hadlay moogta dhanka ah waxa hadalku waa wal isdeeqsiinayna gabdhaha inta badan waxaan arkaa in ay xilliyada shaqada la soo aado oo kale in ay ka fariistaan hawsha markii meesha la imaato saale xaflad iyo waxa ay socoto way fariistaan kadibna waxay wax ka sugaan ay muuqaan inay duwan ha rag la socdo bal gabdhaha maxay is leedahay maxaa sidaas u marka adiga markaa waxyaabahaas camal aragt maxaa sidaa ma qaldan aadba waxaan is leeyahay ogaa sugta maanahay wax masuuliyad waa fahm waa ma garanay waa jawaaban u waayay qofka inuu dhiirado oo wax duubo adiguba maanta muqaalada duubaysa muqaalkan aan sameeyneyn waxa macquul in adiga sameeyso edit gareeso oo wax kale meel kale aadan u marin si la mid iyadana way sameyn kartaa hada adiga sameeysa gabar kula mid ayna way sameyn kartaa marka waxaan is leeyahay gabdhaha maxaa daara is leedahay mentally way ay inta badan ay isugu dhiirinayaan kaamirada kala shartu waa su'aal fiican oo muhiim ah mid jirtaa horta ma is leedahay arintaas ma dareemaysaa horta way jirtaa marka tusaale oo kale saxaafadan xilliga aan ku soo biiray 2009kii around meelaha soo kale social media ha iyo in wax la duubo aad ay u yareeyeen kaamirooyinkii waaweynaa lagu shaqeyn jiray dad yar oo la ogyahay oo Faarax Cabdi Cali dhahan ku shaqeyn jiray laakiin 2015kii ilaa iyo hatta 16kii 17kii 18kii dad badan soo galeen oo meelaha loo dalxiistay wax kale waxa ku arkaysaa wiilal badan oo kaamiro wataan sawir qaadayaan dadka lacag ka qaadanaya laakiin aniga naftirkii markaa arko mar waa farxad waxaan is dhahaa horumar weyn waay mar haddana xoogaa waa masiira waxaan is dhahaa hadii gabdh sidan oo kale u shaqeysan lahaayeen oo wiilal ama gabdh kale caadi oo jaamacadaha ama iskuulada aadeen xataa dhiirigelinay ahaayeen markaan arkabo 10 wiil aad aragtay xataa hal gabar ma ku arkaysid aad oo calool xumaada haddana sidaas oo ay tahay gabdhuhu horta laba arin way iska jirtaa xishooska guud oo gabdhaha ilaahay ku maraystay way iska jirtaa mid kale waxa iska jirtaa mid kasta mid kale waxa jirta oo ayadana ah xoogaa ama
كلسوني درنا ويسكجرتا إلا أن تالنتيجا دمر باتها هي وكوكو فينا عرفتي دمر باتها دمر تاين وحبضا كاعدين وحبضا بيكاهل ها صوبتو عاني وحامسنا عاني عديقا إن عان كتر تمي كرنا شقادة وحاقة بنتيت إنا قبان كرنا فكرة أحامسنا وين التحاين وقتها مركة اللي هي قبدا كنتن وعين انتلتشوال كيدا أخلي كيدا يمسكح ليدا معهم إيه حولها لغبان كنتن كمعها كنتن كعز وحيت هاي حول الحرير لحلك ده حالك المسؤوليه ده قفكان كلا سعرن ورجع مركز على جيابه لكن ده بقى اسكراد يعني كنتم بعنا وركنتم هداتا معني ما هن المستحيل كنتم 100 هاف 100 ما هن مركز مد كوباد وكلسوني درو مد لبعض وحوغا بشوت باجرو دمر باتهاي اما لو دها اسك فديس دكان نو لين اي عاد ان مر ولب دمر غدال لمرسيو رجل سومنا هي ها ويلكا ويلكا قراع السماي ويلكا قبر سماي ويلكا ور ايدي سو نول يو ما ربتو الحمد لله والدتين فوقاو ادي وصو البحايان مرك سنه بدن لفيرين لكن اني فكرت دي عرفتيدا اه ان مركستو غبدو اي نقطه قف قف كتيسن ما تاجرسني صح من سنه علي جامع اني فاضل يروقي لا ترتمان سي وليبه معقول ولا ترتمان اس عاونت وهلكيده لكن ما انت غبدو هدي اي سده كاميرا ويلشي او شقيان روغا عاجز الى زينمان لو اسك جرت فانتي مره قال حادفه يظروفان لو له غار كنو انا خلا ياب ان كو دوقن وحياما ان قبانين marka waa sawir mid ugu badan waxa is leeyahay midan di hada ka dhawaajisay dhaqanka Soomaalida inta badan waxay jeceshahay يعني دريال كدمرك مرر بدن وحاله شيء يعني أدو في عينهين مركي لقاه الله يعني هولا مركي لقبنا يعني نكو حجعلي هاي إنه إستجا كهر مرة قبل أو هوش إستجا قبته إياه ده السداس إياه ده يعني صوح شمط بوقو أركع مركز لكن إياه ده دنك كلام مركي لقاه في ريو وحا إياه ده أجه بونات إني كجرب شقي صار كاميرا دي نقطه ها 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 gabadh isku ma kalsoono markay muqaal sameeyso kale ama in cod ay jarjarto waxa laga yaabaa in ay wiilka ay ku dhaxdo iga tijaabi oo kale ha kale kalsoono noocaas ah markuu waxa laga yaabaa in ay meesh fursad ee ka dhaxarka interest rates ayagu ahna in xogaa ku soo saloolmaan ayadana waa wax badan oo ka difaacmi laha bay iyagana isku soo jiidayaan marka absolutely waxa laga maarmaan ah marka inaan halkan kala hadalno oo la talino ha fariin u dirno asxaabta aan isleenahay kaamirada way ku shaqeysan karaan fariinta aan u direyna waxay tahay in nurdada laga qabo mid kale meeshaan ha meeshaan mid kale dhaqaalaha uu ku jiraa dhaqaalaha ku jira kaamirada Soomaali waxa maqli jiray maahma waxa jirto dameer malab qurran ha fanti mamut sankar mamut sankar marka hadii gabadhan ay maanta hatta shuraako inay sameyn karaan inay tusaale kale shan li hadii jeen sax inta la aqoon darsadaan ha kaamir soo gataan waxay noqon karaan yey minna u duube minna hal kartaan oo isgaan shampooreysay sameyn karaan fanti marka si kadibna kaamirada inta wax soo duuban edit gareeyaan qofna inta soo duu qofna edit gareeyo qofna agaasin ka qaata wixii ka soo baxo daqlina laa oo qaybsan kara haa maadaama loo guuray digital iyo hormar oo dhankaas media harto media jirto oo yani laba waxyaabo way jiraan mid waxa weeyo kaamirada laftirkeeda ina soo iibsato marka soo iibsato waxa macquul ah in qaalihi ay ku soo celiso siyaabo badan baa dhaqaale looga sameeyo tusaale aan waxaan arkay dadyowga qaar ee saxaafada yani sida kale ugu shaqeysto oo xaruma aan ka hawlgelin ee sida gaarka u shaqeysto sawirre dadka qaadaan shan sawir oo kale ka qaadayaan waxay ku dhahayaan intaas aad direysa $5 $4 wixii markaas iyaga ay ugu talagalay ay yani ku qiyaaseen bay ku sheegayaan marka dhaqaalana waa laga sameyn karaa mid kale na bulshada ku sameysan maanuul dadkan cusub ee sawireeso ee la macmileeso waxa ka soo dhaxbaxaya dad wanaagsan oo la saaxiibto oo bari adi xataa dhilal kale iyo barnaamijyo kale kugu soo xiri kara marka waxyaabo badan baa lagu faa'iida marka hadda fursadaan ha lagu wadaa aan leenahay oo aan loo wado kaamirada laga shaqeeyo laakiin caqabad kale oo iska jirta kale soo wax kasto hormar iyo wax leeyahay caqabad waxa laga yaabaa kaamirada naftirkeeda marmar security ahaan ina dhibaato la kulantid marmar laga dhaco marmar oo ciidanka ku jirtila ka dhacdo caqabadaheeda bal inta ogtahay intaan ogahay harto meelaha mamnuuca in laga qaado inta badan waa goobaha ciidanka qof kasto inuu dareemayaan filaya hadii uusan ogeyna at least uu dareemi karaa hadana wadankeena waa si xaq jiraayo yani xaalad amni baa iska jirta moqta ka markii laga tago si lamid ah marar qaar waxa dhacda kaamirada
dhalinyarada qaar inay ku xaragoodaan garabkay suranayaan suuqa ay la marayaan waxa marka waxa ka dhalan karo taas oo kale xogaa in ay yaani dad kaamirada markaas kale u arko ama wariyo in lagu maleeyo oo lagu qaldo waxa taa hada wariyata iyo hadaan aheyn marba kaamira aad wadato waxa macquul ah si kale in lagu arkin aad wax sawireysay ciidan socdo la kulmi karta ma aha wadanka waa iska amni darro badan ba ka jirto waxyaabo kale waxa jira meelo kula laaban dhalinyarada qaar way ku xaragoodaan taas marka laga tago waa mamnuuc inuu qofku iska daayo waxa waxaana xataa boorsada ku soo qaado tibka ku asturnaa sidaas ay qurux badan oo anshaxna ku jira Soomaali waxa dhalan maradis banaankiis maradis geed ma qabsato midda labaad oo jirta waxay tahay inta badan marka goobo la aado shaqo oo fiil loo baxo banaanka marka loo baxo wariyasha qaar waxa ku dhacdo yani in meel aan waxyaabo munaasab aanin cunto dad cunayo kale inay sawir qaadaan qof si sidoo madax isku qabanaya ama qof amaansanayo xaalad noocaas ah marka muuqaaladaas iyo sawiradaas qofka kaameramanka ah hadii uu yahay mid madax banaan mid xarun ka howlgala intuba waxa aad u fiican inuu ka taxadaro waxyaabaha aniga iga soo maray kaamirada intii aan duubayay mushkiladaha ha inta badan iga soo maray waxa kamid ah qofa sawirka qaadi isla meeshiyadeedu kugu weydiin sawirka marka ka qaadaha marka ma ogo in sawirka inta kaamirada la soo qaado memory laga bixiyo laptop la gelinayo laga soo dejiyo folder aad ku shubeyso meel gelinayso kadibna mobile ama meel uu inta ku shubta dana qofka asiinay intaas ma aaminsan ma ogo qofka inaad u dhimbriso marka aad ku khasbanaan aad u sheegto walaal hadaan qaaday sawirada in la dejiyo ama xataa marka sawirada ka qaado ku soo bacaan kadib waxa kala dhacdo waxa kala dhacdo ha mid qaar kood ku xanaaqaan xitaanka xanaaq bay keentaa iyadana way ku soo wacayaan waxay ku leeyihiin sawirada adiga qaada walaal ii soo diray haddaba ka tagay deen sawiradeedii aan u baahanay lacag baan la buuxo ku leeyahay hadda lacag la baxay lacagtaad ma meeshay i geysay bilaa hadda jidkeen ku sii jiraa dagaal ama meesh ka midna marka dagaal baa marka waxaan noqonay in loo mujaamaleeyo bilaabay loo mujaamaleeyo taas in loo mujaamaleeyo bilaabaneysa marka waxyaalaha kale oo aan kaamirada iyadana ku xusuusto waxa kamid ah marar badan waxa laga yaabaa qofka si ciyaar ah tuu muuqaal uu ku duubo in haddana ay si kale oo kidisa inay ku baxdo iyadana waa macquul oo meesha iyada ay sumcad darro qofkiina ka soo gaarto adigana ay amni darro ay kaaga timaado si la mid ah marar kale haddana waxaa dhacdo in kaamirada hadii lacal aad qof dad waxaa jira kaamirada nacab waad ku jeedisay inaad sawir ka qaadista iskaga dhigtay kaamiradu nacab yantu wax soo tuuru kaaga dhufan karaa way jabeysaa maamulada inta badan wadanka ka jira ee lagu hoos shaqeeyo iyagana in aad looga taxadaro ciidamada iyo waxyaabahaas marka dhibaatooyinkaas baan aad iyo aad uga xasuustaa marka waxa laga faa'iideysto waa dadka kaamirada jecel dadka ruwaayada wax duubista leh dadka ruwaayada sawir qaadista leh gabigood fariin aan u direynaa wali fariin weyn oo message ah fursad taqaan taas oo ah laga faa'iideysto kaamirada iyo waliba sida loogu shaqeystay iyo xirfada noocaas ah waxaan aadna loo feejignaado meelaha ciidanka meelaha khataraha naftaada ee haligin ha ku xarakoonin xaragaha daarbaha wax kale iska qaado mas-uuliyad isa saar marka waxaan leenahay asxaabteena aniga iyo walaalkiin saaxiibkiin class halkaas aan kaga sii tageynaa haddii nagu cusub tahay subscribe muuqaalkan duu soo gaaro share ku qabo like comment like ka sharka lacag ma haa lacag ma han dhac la ku siinaysa dhac anagana waa kaaga heena suulaan ku taageena marka ku aragno love noo soo saareena ha anaga marka comment noo soo dhiibtid love waa jacayl wadnihi dhan waa nus antee marka you guys qeyr badan aad isku kunahay waa nasriin tiina oo ismaaciil idinka soo salaamay iyo abdullahi xuseen kilaas iyo abdullahi xuseen oo asagana idinka soo salaamay magaaladiisa muqdishana markoo imaado intee geen doontii meelo waaweyn dayni leader keenay waa geenina beerta wakhtiga nasriin inteena joogtan inaga masuul ka ah marka asxaabta soo dhawaada insha Allah channelka ku soo dhawaada xayala badan oo insha Allah aad kala socon doontaan ba jiri doona marka yaa la xasdin like ta iyo share ta iyo intuba ku soo dhawaada bye bye guys ma salaam